wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Cali Cabdullaahi oo u jooga magaalada Boorama hawlasho qolo xiriira oo kuurgalka adeegyada xarumaha caafimaadka ee gobolka u dalaya waxa uu maanta bariga magaalada Boorama ka dhagax dhigay dhismaha xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka taasoo hirgelinaysa dawladda hoose ee degmada Boorama dhagax dhigani ayaa sidoo kale waxa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ku weheliyay gudoomiye ku xigeenka gobolka u dal duqad degmada Boorama ee sidoo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka u dal iyo bulshada qaybaha kala duwan ee ku nool xaafadaasi waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay qaar ka mid ah qoyskii bixiyay dhulkani iyagoona sheegay cabirka dhulkani ay ugu tala galeen dhismahani cadeynina anagoo ilmaha jinuura in aan bixinay dhul 23 waxaan halkan ugu deeqnay MCH in looga dhiso beesha halkan waxaan ka bixinay MCH oo beerti xajnur anagoo ilmaha jinuura ayaan bixinay ku deeqnay cabirkiisoo ah 23 yisadum waxana maanta sharaf weyn ee aan magrafoonka leegu sharfo anoo gudoonsiinaya dawladda Soomaaliland gaar ahaan degmada Boorama dhulkii xajnuur ka haray oo inamadiisu ugu deeqeen in bulshada loogu adeego waana farxad weyn waana maalin wanaagsan oo aad iyo aad qiimo u leh taariikhdana galeysa sidoo kale waxa halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka oo dal dr Mustafa Muumin Muuse waxana uu yiri dhulka balciisa iyo dharkiisuba uu yahay inta 30 waxaan weeyaan waa maalintii run ahaan deegaankan aan joognana ugu horeeyay goobtii caafimaadka laga yagleelo anaga ka wasaarad ahaana farxad gooni ah noo tahay in aad iyo aad baan runtii aan anagu u soo dhaweeyna goob kasta oo baahi u qabta in aan intii taalka ka daboolo duqad degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi ayaa sheegay in ay dawlad hoose ahaan hirgelin doonaan dhismaha xaruntani ee kulli GBLG-gu mashruucyada waday sanadkan xaqiiqda caafimaadka waxaan ku soo ururinay inaan ka dhigno mid cusub dayactirkii iyo waxyaabihii kor hadii wixii hore aan qabnay waxaan ugu tala galin doorkan inaan mid muuqda inaanu ka dhisno kiina waxa noqota halkan dowlaha idhaahdo wasiirka maanta waxaan ugu yeednay isagoo hawl qaran ku jiray oo kale kormeer hawlad ugu gobolka ku marayay kana farxad bay nootahay inuu maanta noo dhagax dhigo dowlaha anagoo bariba bilaabi doona dowlaha idhaahdo ay sanadkan horta waxa degmada ugu jiray in hal MCH la taago alxamdulillaah wayna ka maanta joogna wasiirkii maayirkii gudoomiyaha xigeenkii isku duwi ay dhagax dhigi doonaan raaxa junuurna allah akjisa isyaan leenahay ay dhulka ay bixiyeen gudoomiyaha ku xigeenka gobolka awdal cawaale faarax cilmi ayaa sidoo kale u mahadnaqay qoyskii ku deeqay dhulkani waxana uu yiri farxad bay nootahay inaan ka soo qayb galo dhagax dhigga MCH cusub oo laga dhisi doono xaafadan oo runtii ay bixiyeen inamadii u dhalay ajinuur taad bixiseen beddelkeega Allaah idisiyo waan idii duceynaynaa annaga farxad gaar ah ay nootahay markasta oo meel horo marka jiro na loogu yeero farxad weyn bay nootahay runtii ama talaabo hore loo dhaqaaqay ee nootay ka gobol ahaan ugu dambeyn waxa halkaas hadalka soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Cali Cabdullaahi waxana uu sheegay run ahaantii waxa sharaf noo inaynu halkan maanta dhagax dhigno xarun caafimaad oo ah hooyada dhallaanka oo dhismihiisa ay iska kaashadeen mashruuci jibiljiga ku jiro oo UNICEF iyo dawladda hoose dhulkana uu ku deeqeen tafirti ka hadhay xajinuur waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baad maatantiin reer ahaan ood ku deeqdeen waalidkiina waxa u tahay sadaqad u soconaysa idigana intaad nooshiin magac bay adduunka idin tahay tanna waxaan aaminsannahay inaynu xaafad cusub oo baahi badan u qabtay adeeg caafimaad oo sida la sheegay halka ugu dhow xanaano ay tahay qoorgaab iyo shaqar jowhar inaan maanta dhagax dhignay insha allahu tacaala muddo dhow markuu dhammaado dhismuhuna wasaaraddu waxay diyaar u tahay qalabkii iyo shaqaalihii iyo adeega caafimaadka inay ka bixiso wacabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Boorama.